بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلاة الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أركبوا ورسوها هم عاد إلا يا إلهي ومهار اسكره إلهي بالبشار النسوق عرسيي والله أما كم الله وهم عاد شعلاين وسوق عرسوا أنا إلهي بالصورة القليل وقدرت الكتبين أيها أنت إسلام على الله ونحريسه إلهي وعمرك مركبوا ورسوا مهار بسوق وقود بالهياء مركب لبعض وحاروها مبليين هيا بشان بركيسان وإلى هاي مسوق قارسيين نمان ومضى الصوماليات قارحان عيدا كدوك الميل على ميشي تشوغان إلى إلهه عيد مبارك عيد مبارك عن بليو كل عام وأنتم بخير كل عام وأنتم بخير وحنوغا هاي عيدا مغا أما عيدا كدوكو meelaha ay kala joogaan iyo duruufaha ay ku kala jiraan oo ay ku ciidahayaan waxaan ogahay in badan in aysan la ciidayn xaasaskoodii iyo caruurtoodii ay jeclaayeen inay la ciidaan ayagoo ku jira difaaca gudanahayana waajibaadkii qaranka meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan taqabbal allaahu mina wa minkum ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale nabadqab iyo caafimaad anagu gaarsiiyo adinkii caruurtiina iyo xaasaskiina meelaa joogtaan ba waxaan idin leeyahay hambaliyo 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 waayo runtii bishan ramadaan ama bilaha ramadaan iyo maalmaha faysada ah waa maalmaha loogu adag oo ciidamadu ay ku jiraan heega buuxa si shacabka soomaaliyeed ayagu ay u gutaan ciidamadooda iyo noloshooda caadiga ahba ay ugu jiraan oo nabadgelyo ay u helaan ciidamadu waxay galaan heegan buuxa waxaanu ku jirnay heegan aan la iska siibin kabaha waa sii wadaynaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale ciidanka ciidamada meel ay joogaan baxaasaskooda inay nabad kula ciidaan annagoo ka xoreyn cadowga dhammaan ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba